Soomaaliland ayaa ka hadashay ciidamada ka tirsan booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo galay Soomaaliland. Taliye ku xigeenka guud ee ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo xafiiskiisa kula hadlay warfidiyeenka ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyay. Oo bisha shan labaatan ahayd todobadii subaxnimo ayaa ciidan ka tirsan booliska oo nin kabtan wato oo tiradu ay dhammayd 7 oo gaalan kulu sare wata ay soo galeen xadka iyagoo xawaaro dheer iyo xawli badan kusoo galay, orod badan kusoo galay, kuwaasoo markii aan weydiinay ee dambe sheegay inay gaadhiyeen, laakiin wax gaadhiyo markaanu muuqda aysan. Nimankaasi waxay kusoo xadgudbeen xuduudda jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidanka booliska ee fara weyn ayaanu nala soo xidhiidhiyey, howlgal baa ciidanku ka galay, gacantaana dhammaantood lagu dhigay, saasaana loogu soo gudbiyey caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkaasi ay diidaan nalagu keenay annagoo halkaa ku sugan haddii Ilaahay ka dhigo. Kadib markii ay safaaradda Itoobiya ay halkan inoo degan iyo inaga wada shaqeyn wanaagsan bay inaga dhexaysaa, iyadoo loo tilmaamay khaladaadka ay galeen oo ah dalkan inaan sharci darro lagu soo geli karin, labada ciidan wixii ay hawl ka qabsanayaan xadka isaga gudbaya in qolo walba qolada kale ay tala xadkii inuu soo galay noo qabta mooyee inaan ciidan cid ku xadgudbi karin. Safaaradda ayaa noo timi, waanu ka wada hadalnay taliska sare oo joogay ceergaabo ayaanu la xidhiidhnay iyo dowladda. Halkaa waxaa ku dhammaatay hawshii in la sii daayo oo aanu gelbinno. Waxaanu geynay wasaale iyadoo hoggaanka birmadka aanu dhiibaanni gaarsiiyey wasaale, saasaan ku wareysanay ciidanka iyo qalabkoodii iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba. Markaa arrintan ciidanka soo galay Soomaaliland laga imaado dhowaan, waxaa la wada socotaa in magaalada Hargeysa dilal kala duwan ka dhaceen, laakiin dilkii dhinaca farmasiga ka dhacay ee la sheegayay doktorka waxaa la sheegayaa inuu maalima ka hor uu digniinaa usii diray ciidanka oo yidhi ninkaasi ay dilay halaga qabto, sida wararku ay sheegayaan, balse sadigyadu aanay hore uga soo jawaabin. Markaa sadigyada oo adiguna ciidan ahaan marka laga imaado taliya ku-xigeenkaaga hoos imanaya oo laleeyahay jawaab hore uma soo bixiyaan, arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa fududay, waxaa laga sababayaa hawiyi horta dhimasha Ilaahay baa qoray. Adiga oo wariyaha iyo aniga oo ciidanka booliska taliya ka ihi mid kaynima joojin kara dhimasho wax layla oo Ilaahay qadarta uu qoro, naftu meesha Ilaahay ugu talgalay bay ku baxaysaa. Xilkayna saarna waxa weeyaan wixii ka horreeyay in amniga la ilaaliyo inta ugu badan, laakiin hadduu allaha weynu qoro in qof dhinto, haddii Soomaaliland dhan soo tagto baasin kari mayso. Taas Ilaahay baa qoray, saasaanu ninkaasi ku dhintay. Ciddii hawshaa ka dambaysayna waa loo hayaa, gacanta loogu hayaa. Waxa weeyaan dhimasho badan kama dhicin dalka, de sil gaadiid baa dhacay. Gaadiidka baabuur baa istuqaysay, khaladaadkoodii iyo wixii dadkii ku dhintay mid walba dambiga cid ilaahayna waa loo hayaa. Oo waxaa kale sheegaya taraafika labadan dile kale waxay ahaayeen laba caadiya oo waxweyn askari oo nin siciba xabad ku riday oo ku dhintay. Askarigii waa xidhin, waxaa laga qabtay in baa la ilaa kaana waa loo hayaa, laba qof baa loo hayaa. Haweeyan geerna cidcelmi soo Maraykanka 100 ku dhintaan oo Faransiiska 100 ku dhintaan oo Yurub ay ku dhintaan. Waxaan filayaa Soomaaliland waa meesha ugu nabadgelyo fiican. Diri Koosaar Maxamuud, Telefiishanka Caalamiga Star, Hargeysa.